السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو هيرا هربد هيجا توبرك إنجنيرة مستقبل كا كبر علمي كمبيوتر كا غوب كاستا يا غور كاستا أو هليكرت إنترنت يا آلات أو حكبرتو أضو بوقنا يا طب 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 hurbad.com وبعد راك هربد هربد ومنال إي وحبرشو لغبرت علمي أي تيغا قيبيه سكالة دودوان تخصصية كلا دودوان له يلقد أفكا قلادة إنجليشكا اللغوغو برايو لغوغونا هاقر بحايو لقد أفكا هوي أفسوماليغا أفقلاد أقونتو ماها لباح أما لباحد إي لانين هدان وحير كوفا فاهيو وإسكا وح إسكوبر إي لانين وكورسادا لغا إيبين يا أيضا رما يسترانا لغوصين يا بوغاكتي موقالدي أيا وحول بهالما لغوفا صحيا أذيغي كاسوغيسا إناد إسلاح سابتانتو إياد وقت قليسو إي لانين رنتي وحا براكرا قف قف كتغي إياه قف نفتي سكادك ديسبلين له ee isla xisaabtami kara ee wixii oo iska diiwaan galiya bara kara maxay yeelay e-learning ku sida iskoolada kale isla xisaabtan male isdaba raac male ishaadirin male imtixaan male ana laga rabaa inaad is imtixaanto naftaada ka adkaato ee aad koorsooyinka aad iska diiwaan galiday aad xilli iyo waqti inta u sameeyso aad barato libaax ama libaaxad ma ogtahay koorsooyinka hurbad la iska diiwaan galiyo inay yihiin kuwan ka dhicin ka xirmayn laga xiranayn laga cishinayn lacag laga rabin dambe hal marka koowaad oo bixisa mooye mudane ama marwo masuuxa ku dhaali baa ama libaaxad soo dhawow waa koorsadeeni waa digital literacy ee af Soomaaliya koorsadan waxaan ugu talagalnay la dagaalanka jahliga tiknoolajiyada dad badan oo waxaan aragnay neele waxaan soo barana tacliinta sare ee jaamacadda IT-na waxba kama aqaano oo computer hadii maanta la ii diibo waxaan leeyahay mad madoobow Allah ku yaqaan sida darted ayaan waxa ugu talagalnay dalinta soo baxaysa Soomaaliyeed iyo kuwa hadda jira iyo kuwa horeba ee ah dadka waaweyn dadka yaryar dadka dalinta dadka dhalinyarada ah dhamaan waxaan rabnaa in laga baxo jahliga ee waxbarashada loo bato dhanka tiknoolajiyada marka tiknoolajiyada rab ama harabin fad ama hafadin waa lagu fati doonaa dunidan waxa la wareegi doona waa mishiino iyo AI iyo artificial intelligence iyo automation iyo programming ee computer maxaad kala socotaa libaax ama libaaxad facebook ama mobile-kiga ka isticmaalaa video tiktok aan daawadaa snapchat aan daawadaa instagram aan indhaya maahan cilmi aaladda laabsalaha ama loo yaqaan mobile-ka smartphone-ka maahan cilmi ku saabsan computer ee waa aalad aad aragtay sida loo adeegsado balse sida u shaqeyso xawaaraha dunidu ay ku socoto maxaad kala socotaa computer libaaxow ama libaaxad bro hadii kale waxaad tiraahdaa mad madoobo Allah ku yaqaan ilaahay abarkiis maanta cashirkan waxa ku baranaynaa fahamka qalabka computerka dusha looga xiro ee loo yaqaano input and output devices ee qalabka computerka wax soo galsha ama kuwa computerka wax ka soo saara waliba ama libaaxad soo dhawaaw fahamka input and output devices input waa qalabka computerka wax gudaha u geliya outputna waa kuwa computerka wax ka soo saara devicesna waa qalabkii ama aaladii marka waxa lagu yiri markii laga soo tago system unitka ee ah computerka desktopka aan soo baranay qalabkiisa oo system unitka ah waxaa jira qalab kale ee computerka ku xirma kuwaasoo siiya computerka waxyaabo computerka la soo geliyo iyo waxyaabo computerka laga bixiyo input iyo output labadaba marka maxaa kamida input iyo output devicesska waxaa kamida keyboardka oo computerka xarfihii loo qoray gudaha u geliya waxaa kamida mouse-ka ee ah wixii la taabto computerka ama rafara waxaa kamida touchpad-ka ee ah laptop-yada mouse-ka ku xiran ayaa loo yaqaan touchpad libaax baro intaana mouse ma ku xirna laptop-ka ee waxa ku xiran waa touchpad ee leh touch sensitivity barashada ku shaqeeyda ayaa wax la riixayo shaashada ayadu waa output waxay ku tusaysaa computerka wixii laga dheehanayo haday tahay se touch screen waxay noqonaysaa input iyo output labadaba hadii shaashada computerkaagu tahay input hadii shaashada computerkaagu tahay touch screen input device ay noqday hadaysan ahayn touch screen ay tahay shaashad wax ku tusaysa kaliyana waa output marka ogow taasna speaker isku ayaku waa output codkay baahiyaan maxay ila computerkaaga codsa uga maqasho waxa u baahan tahay speaker ama sameecado printerku asagu waa output asaguna wuxuu daabacaa warqad digital oo wuxuu ka dhigaa warqad physical ama wax la taaban karo farahagu dareemi karaan the fabric of it okay microphone-ku waa input codkan hadda aad dhageysanayso waxa lagu adeegsaday microphone awood badan oo ah studio microphone ee computerkan ku xiran microphone-ku marka waa input codkaygan hadda aad dhageysanaysaa waa input audio lagu soo galiyo computerkan
سيئة ميكروفون كأيضا الاستعماليو مركب حالة جينية إنا تشانتو سيدة هل كان كاغان موغضا أدو تشيدو كيبور وإك أستانتي هربد غرين أم بلاك وأستانتي هربد إقدا عيارتا إيا ماوس إيا شاشت إيا برينتر إيا واحد دابعي أمرنا إسكونا قوكرا مولتي فوكشن برينتر إيا إسكوها إسكانر فوتوكوبي فاكس إيا واحد بادان وكالة مركب برينتر إسكانر فوتوكوبي إيا فاكس او اسكو هي افر تاس شقبه واو قبتاسي داسا waxaa lagu bixiyay MF multi function printer waa printer shaqooyin badan he qaba kara libaax ama libaaxad marka waxa jirta utility yar la soo deey karto hadaan rabto inaad ogaato qalab computer ka ku xiran hadaan tagto shiiq Google wax badan ku soo tusay ee aad ku qorto spicy ilaahay amarkiis spicy hadaan ku qorto spicy ha spicy hadaan ku qorto waxa tagaysa spicy website ka sea cleaner waa utility sea cleaner shirkad samaysa ayadoo lacag ah ayadoo free ah mid free ga la soo deey marka tagta halka sea cleaner waxa la soo dagtaa free version ka marka aniga waan soo dajiyay mar hore oo computer-ka ku shubay goor hore marka hadaan hadda ku dhufato download wuxuu ku soo galayaa qaybta download-ka iyo wixii lamida halka ka sii soco waxaan leenahay marka open folder-ka ku jira file-kan atus waka folder-ka waxa la soo galiyay download-ka right click aan ku siinayna waxaan leenahay setup ee run as administrator aan ku dhufanayna waxaan leenahay run as administrator setup-ka okay computer-ka ku shubayna ayo portable way jirta ee aan u baahnaa installation balse tan waxay u baahan tahay installation marka waxaan leenahay install computer ka lagu shubaya waa utility free ah okay waa sugeyna okay marka computer ka lagu shubay waxaan leenahay run marka computer ka saa ugu soo shubto waxaan arkaysa waa hadaa tagto summary computer kaaga xuk ku saabsan oo kooban waxa lagu sheegaya computer kaaga operating system kiisa qalabka ku xiran oo dhan sida CPU go kale waxa lagu sheegaya RAM ka intuu yahay waxa lagu sheegayaa motherboard-kaaga shirkadda sameysay waxa lagu sheegayaa graphic card-kaaga nuucu yahay waxa lagu sheegayaa inta hard drive ku xiran marka waa kana waxaan anigu marka u la dan lahaa waxa lagu sheegayaa CD-ga ku xiran nuuciisa iyo serial number-kiisa waxa lagu sheegayaa codka marka peripheral-ka anigu u socday peripheral devices-ka hadda hal mar ku tuso waa qalabka computer-ka dusha looga xiree waxa ku xiran waa keyboard waxa ku xiran waa mouse oo PS2 hadda hadii uu yahay laakiin PS2 ma hakeeg waa wireless waaye infrared isticmaalaya waxa ku xiran USB devices ee sida microphone ka hadaan waxaan kaga duubayo waa Rode microphone ee ah podcaster ee loogu talagalay podcastiga iyo wixii la mid ah okay iyo waxa ku jira kale audio kale oo ah asaguna headphone kale ayaduna sameecada wadata printer hadda waxa iga jira PDF mid aan ku daabici kara kaliya physical printer kuma xirna faakis asagana hadii aan ku xiro lacala oo ii soo baxaya iyo wixii la mid ah marka computer kaaga qalabka peripheral ka ama qalabka dusha ugu xiran sida shaashada keyboard ka mouse ka waxaas oo dhan ayaad ka ogaan kartaa utility-gan wax macluumaad dheeraad oo kalena waa ka ogaan kartaa balse horaan u soo baranay RAM-ka CPU-ga waxyaabo badan horaan u soo baranay marka summary-ga ayaa aad ku anfacaya SBC-na aad bay u fiican tahay waa utility aad wax badan ka ogaan karto marka SBC-na tijaabi waa utility fiican waxaan rajaynayaa cajirka inaad wax badan ka faa'iiday aad iyo aad u mahadsan tahay haddaad rukun ka tahay rugta Hurbadna riix gambaleelka libaax riix subscribe-ka haddaad rukun ka ahayn rugta Hurbad haddaad nagu cusubtaana waan ku soo dhawaynaynaa Hurbad waa madal ii waxbarashay laga barto cilmiga IT-ga haddaad booqato hurbad.com mahadsanid mudane ama marwo.